waxaa la mamnuucay isticmaalka dhuumaha bulaacadaha magaalada Muqdisho sababtoo ah waa adeeg loogu talagalay inay biyaha roobka ay ka qaadaan magaalada Muqdisho hase ahaatee waxaa la ogaaday inay jiraan dad qaab sharci darro ah u isticmaalo dhuumaha bulaacadaha oo ay wasaqda boosoneerada ka bilaabo taariikhda maanta oo ay tahay 6/11 sanadka 2024 dawladda hoose ee xamar ma is aqbali doonto meel ka baxsan goobtaasi in lagu shubo wasaqda boosoneerada iyadoo goobta loo asteeyay ee ku taalo duleedka degmada Gubadley mad kasta ee lagu helo arimaha xeerkan lagu soo saaray lala tigsan doono maxkamadda ku shaqada leh dambiyada noocaan oo kala si loogu qaado talaabo sharciiga waafaqsan bismillaahir rahmaan rahiim ku socoto gudoomiyaha ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir dhamaan goobaha ku xirtay bulaacadaha magaalada Muqdisho dhamaan shirkadaha qaada wasaqda boosoneerada og agaasimaha waaxda jidadka ee bulaacadaha dhamaan gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir agaasimaha xiriirka degmooyinka agaasimaha guud ee howlaha guud taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka xamar hogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaha ku xigeenada maamulka gobolka Banaadir ujeeddo wargelin kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha ku xigeenka maamulka maaliyadda gobolka Banaadir markuu arkay dastuurka ku meelgaarka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo sharciga dawladda hoose ee number 6 soona baxay 12/2019 markuu dhageystay warbixinta waaxda jidadka iyo bulaacadaha dawladda hoose ee xamar ayna jiraan dad si sharci darro ah u isticmaalo tubooyinka bulaacadaha qaaday magaalada Muqdisho markuu ogaaday in qaar ka mid ah shirkadaha qaada wasaqda boosoneerada ee isticmaala booyadaha ay ku daadiyaan wasaqda qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho si aan sharci ahayn markuu hubsaday in dadkaasi ay ku xadgudbeen shuruucda dawladda hoose iyagoo isticmaalay dhuumaha bulaacadaha oo ah mid dan guud ee loogu talagalay inay qaado biyaha roobka iyo wasaqda magaalada markuu xaqiiqsaday in lagama maarmaan ay tahay in dib loo howlgeliyo bulaacadaha maadaama ay ka mid yihiin howlaha muhiimka ee lagu daryeelo badqabka iyo fayadhowrka magaalada markuu dhageystay soo jeedinta gudoomiyaha ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir wuxuu soo saaray xeerkan qodob koobaad laga bilaabo marka la saxiixo xeerkan waxaa la mamnuucay isticmaalka dhuumaha bulaacadaha magaalada Muqdisho sababtoo ah waa adeeg loogu talagalay inay biyaha roobka ay ka qaadaan magaalada Muqdisho hase ahaatee waxaa la ogaaday inay jiraan dad qaab sharci darro ah u isticmaalo dhuumaha bulaacadaha oo ay wasaqda boosoneerada laga soo xiriiriyo guryaha hoteelada iyo goobaha ganacsiga sida gaarka loo leeyahay qodobka labaad dhammaan shirkadaha booyadaha wasaqda qaada iyo dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho waxaa la ogeysiinayaa in dawladda hoose ee xamar ay sameysay goob loo asteeyay in lagu maareeyo wasaqda bulaacadaha isla markaana lagu maareeyo wasaqda sidaasi daraaddeed laga bilaabo taariikhda maanta oo ay tahay 6/11 sanadka 2024 dawladda hoose ee xamar ma is aqbali doonto meel ka baxsan goobtaasi in lagu shubo wasaqda boosoneerada iyadoo goobta loo asteeyay ee ku taalo duleedka degmada Gubadley qodobka saddexaad waxaa dadweynaha ay arrintan qosheyso lagu wargelinayaa in cid kasta ee lagu helo arrimaha xeerkan lagu soo saaray lala tigsan doono maxkamadda ku shaqada leh dembiyada noocaan oo kala si loogu qaado talaabo sharciga waafaqsan maadaama ay u gafeen ama ay galeen fal dembiyeed liddi ku ah shuruucda u degsan dawladda hoose ee xamar qodobka afaraad xeerkan wuxuu hirgelayaa markuu saxiixo kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir waxaana fulintiisa u xil saaran waaxda jidadka bulaacadaha ee dawladda hoose ee xamar iyo ciidanka ilaalinta deegaanka xamar fulin wacan waxaana saxiixay kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir mudane Ciise Maxamuud Guure maasanadi